بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Hassan Yusuf Mohamed jooga USA Minnesota siriga register maanta meeshan waxaan u hadlayaa anigu ka wakiila qurba joogta USA mawduucyo isdaba jooga ka dhacay Soomaaliya qaasatan dhanka mudug iyo galgaduud. Mawduucaas wuxuu yahay bal marka ugu horeysa horta shirka loo fadhiyo dhuusamareeb ee ay ka shaqeeyeen galmudug madaxdeedu oo ugu horeeyo qoorqoor uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka ammaanka aada iyo aada baan ugu tahniyeynayaa. Waxaan ka filayaa qayr iyo baraka inay ka soo baxaan madaxda meeshaa iskugu timid. Nin walba ogow waxaan hadda shalay labadii nin oo labaduba teetal soo maray yaa waxaa lagu aasahayay magaalada la yiraahdo Garowe oo jinaasada kusoo tukanaysay, qaarna xabalka ugu soo tukaday. Marka waxaad ogaataa horta qof waliba meeshaas inuu aadahayo madaxda iskugu tegaysa meeshaas ama joogta, qof waliba godki yarka habaa ka dambeeya, xoolo kastoo aad yeelato iyo wax kastoo aad yeelatana qayd baad ka qaadanaysaa. Marka in alla laga cabsado, ummaddana loo turo ayaa loo baahan yahay. Taasi waa taas madaxda iskugu imaanaysa, ama ha ahaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama ha ahaadeen ra-iisul baarlamaanka aqalka sare iyo madaxda gobollada ee awal iskugu tegay magaalada Gaalkacyo oo ah Deni iyo ninka la yiraahdo iyo madaxweynaha galmudug qoorqoor, aada iyo aada baan iyagana u bogaadinhayaa inay sii wadaan wanaagga iyo walaaltinimada, isku xirnaanshaha labada gobollada, isku xirnaanshaha muwaafaqada kulli. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkaas anoo afka qurba joogta ku hadlaya USA in qayr ka soo baxo ummad badanna ay soo wakiilatay. Aada iyo aada iyo aada baan rajo iyo wanaag insha allahu kariim baan ka filaynaa. Taasi waa taas. Tan kale waxaan aada iyo aada ugu tahniyeynayaa shirarka qabiilooyinka ee ka dhacay ee nabadda ee ka dhacay Bandiirale iyo Galdego. Waxaan leeyahay tahniyadu wanaagsan wixii ka shaqeeyay odayaasha, culimaa-udiinka, dowladda galmudug, nooc kasta oo wanaag ka shaqeeyay. Aada iyo aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye si wanaagsan bay yeeleen. Hadda waxaana weeye magaalo baa la yidhi. Maxay magaalo magaalo ku noqotaa? Magaalo waxay magaalo ku noqotaa ummad kala duwan oo soo gasha, nabadgelyo la helo iyo wanaag. Marka waxaad moodaa reemadug iyo galgaduud hadda inay isbedelahayaano waxaa la oran jiray nagnag badanaa bahalkiima wuxuu ka yimid gobollada dhexe. Marka waxaad moodaa hadda in la leeyahay caaqilsana insha allahu kariim ma gobollada dhexe uu ka yimid. Marka waxaad yeelaysaan aada baan ugu tahniyeynayaa bogaadin, sharaf iyo wanaag baad samayseen. Ilaahay qaadiru raxmaana waxaan ka baryaynaa dadkaas walaalaha ah
ee wada dhashay qaasatan beesha leelkase iyo sacad kuwii wanaaggooda ilaahay qaadirraxmaan aha sida hadda uu u bilowday iyo qaraarka laga gaaray inuu sii faafo dadka kalena uu ku daydaa loo baahan yahay gobolkaasoo dhan iyo gobollada kaleoo soomaaliyeedna nabadgelyo iyo wanaag baa looga baahan yahay caqligu waa inuu shaqeeyaa haddaan caqligu shaqayn waxaa shaqaynhaya dhib iyo xabad iyo mashaakil laakiin haddii caqligu shaqeeyo horumar sharaf iyo wanaag baa shaqaynhaya marka waxaan leeyahay isku duubnaantana xajiya wixii dhibaataana iska moosa wixii kayrana isfara haddana waxaan aada iyo aada iyo aada gobolladaasoo dhan ugu guubaabinhaya soomaalidu waxaa la yidhi waa baqdaa ee ma xishooto qaarkood marka qaynuunka in la adkeeyo oo weliba diinta muslimka lagu soo saaro qofkii qof dila iyo qofkii fidna wada kii wax dilana in la dilo kii fidna wadana in la xiro oo weliba xabsiga uu ku mutaysto oo culimo awdiinka weliba laga dhigo la sameeyo meel lagu soo hirto oo diinta muslimka laga maamulo waxa weeye haddaan sharci jirin wax jirahayaan lama arko tan kale galmudug iyo dadka joogaba waxaan leeyahay ha ka seexanina ilaa iyo gallisoor dhabad dadka joogoo dhan ee ka mida galmudug waa inay heshiisiisaan heshiis dhabana heshiisiisaan qorigana la dhigaa wanaagga iyo sharaftana la qaataa taasaa miro dhalaysa waana inaad iina ka fadhiisan haddaad ammaan leedihiin haddaad madaxweyne leedihiin haddaad leedihiin odayaal haddaad leedihiin culummo sida loo dhammaystiray geldogob iyo bandiraley waxaa loo baahan yahay inta hartay oo tashuushka ku kala dhex jira oo walaalaha ana in heshiis walaaltinimo iyo sharaf in laga sameeyo ammaanka ay samaynhayaan galmudug madaxdeedu aada bay u wanaagsanyahaan anugu markii hore madaxweynaha galmudug dadkii ka soo horjeedaan ahay maantana bilad sharaf ayuu iga mudan yahay sababtuna waxay tahay wanaagga la sameeyey xoogguna waxaa la yidhi midka adiga kaliya kugu jira maahane waa kii dadkaagu kula garab taagan yahay dadkana waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan ammaanka ninka la yidhaahdo ninka qaabilsan fiqi madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha ra-iisul baarlamaanka askarta daraawiishta kulli aada baan u salaamhayaa adkeeya ammaanka iyo wanaagga iyo sharafta cadaaladna ku socda marka bal ilaahay ha nagu anfaco aada baan idinkugu tahniyadaynhayaa kayr iyo barakaan idinka rajaynhayaa marka intaasaan arrintaa uga baxayaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh